waan gartay marka maxaa ku dhacay? walaala nabad bay nooga tagtay. Xaafad yaroo halkaan aroos bay aaday, nabad bay nooga tagtay. Aqalkeedii way tagtay, casha u diyaarisay, gurigii way hagaajisay. Safar baan aadayaa ku yiri, boortay dhar ugu burtay, meel daaraday laba joogari dhigtay. Daaradda iyadoo jiifto ayaan annaga xabadad waa noo dhowdaa, guriga saddexaad bay naga tahay. Xabadaan maqalna walaal ma garan. Waa gartay xabadii haddaan maqalnay, taleefon baan qaadanay maamada iyada dhashay ee degan ah baa wacday. Hadday wacday iyada ay wacday gabadhii nambarkeeda waa la qaban waayey. Marka hore teristoorta waxay wacday nambarka wiilka uu ka qaban waayey, nambarka gabadhee wacday waa la qaban waayey. Hal gabar oo cunugareysato xaafada joogtay ee guriga la deganay bay wacday. Gabadhaas ay wacday waxay tiri hooyoy cabdulaahi baa la dilay xabadaha yeera nama garay. Cabdulaahi ma gabadha wiilka qabaa la yidhaahdaa? Cabdulaahi asad baa la yidhahdaa. Isagaa la dilay waa tiri maya hooyo waxaa la dilay tiri ma garay. Gabadhii baa la dilay? Muxuu baa la dilay mooyaane ninki lama dilin ba tiri yaa dilay ninkeeda dilay tiri ma garay. Waa garta waxaa dilka fulinaya waa ninkeeda. Ninka qaba waa walaal, ninka qaba waaye anagu guurinay oo naga soo doontay oo kalgacayl u keentay ma garay. Sababta uu u dilay waa maxay? wallaahi sabab uu u dilay wax hadda gabadha haddaan weydiinay wax xumaan oo ka dhacay ma jirto oo tiri farxad bay ku wada joogeen. Aniga naftakeeda maqaayad maqaayadan lahaa buu iigu yimid casirkii anoo dambe la joogo. Wuu isoo salaamay waxaa ihi dhawaanaan kuma arkin haa wuu yihi safar baa un socdaa inaan ku sagoodiyaan rabay waayo hayeen macsalaama yidhi allah ku caruuriyo. waxaa iigu soo xigta waa cawadii markaa imaaday xushihii makri baxdoodana hadde xabadahaas oo yara walwalaa isaga ka qabnay oo isaga amaa la dilay aan lahayn waxaa noogu xigtay gabadhiina la dilay. haddaa u tagnana dil falxumaho iyadii ay jeegto maskaxdeedii ay daadsan tahay diiggeedii dhulka yaala dhawaad garan karta qofu waxaa ii sheegtaa waxaa igu tiray safar inuu aaday buu u sheegay gabadha allah u naxariiste kadibna iyaduna wuu ku wargeliyey soomaa inuu safar yahay. Asagoo oo diyaarisay taallay darkii oo bartada ugu burta yaallay iyadii joobarigii u gogasho banaanka kuleelaha inay saxdaan goglameed joobarigii way ku jirtay ma uusan kicinin darkii ku dilay. Markaas isaga ma soo baxayo guriga ma ka soo tegay oo dib ugu soo laabtay mise intuusan soo bixin buu dilka dhacay? maya ilbaabku soo gargaraacay tiri gabadha guriga la deganayd anigaa ka furay oo tiri iyada way huruday gurigiisi u mooday wuu soo baxay haddana in yar buu maqnaa haddana wuu soo gargaraacay waan ka furay oo tiri gabadha mar saddexaadkii qorigii la soo baxay guriga wuu koongareystay iyadoo dul istaagay erey waxaa ugu dambeysay tiri isagoo dhahay miidaanyo dhegan mala malag dhawaaqa woonu kusii daayay rutaas. Guriga imise qof ayaa ku nooleed? guriga waxaa ku noolaa iyadii isagoo saddex qol ka deganaa, gabar cunug yar haysato iyo ninkeeda, ninkeeda wuu maqnaa iyadana uurna yarna way laheyd cunugaas yarna way haysato cunug yar hataa marxuumaddu ag jiifay. Waan garta marka caafimaadka ninka wax dilayaahi oo gabadha qabay waa sidee? waa buuxa caafimaad kaamu qabay annaga de nin nabadoo caafimaad qaban gabar ku darsanay nin nabadoo caafimaad qabana hadde ninka gabadhi waa naga ogsay. annaga gabar waxaan u doonay yaroo ilmo yar ahayd baan u aroosinay hadda gabar meedna waan soo ceshanay soomaa. askari buu ahaa mise askari ma ahayn? ciidamada jubbaland ku tirsanaa, ciidamada jubbaland iniga kuwa ugu sareeya ka tirsanaa. waxa ii sheegtaa wax haba yaraatee xurguf ama isfaham waa ama khilaaf u dhexeeyey oo waayadan soo taagna ama geeridii gabadha kadib lagu sheega ma jirta? maya wallaahi annaga xumaan xirfada sir hadduu aya nalka sheegi jirta si xumaan oo wax dhaceeyey ama wax isaga da-uurkooda ku jira annaga allahayn allah aroos bay aadaya guri agteena ah meel saasaarayi gabdhii ka imaadeen horbeeba u moodaba aqalkeeda bay tagtay ma garas waxaan noogu soo xigtay meeshaa. Arooska markay aadaysay muxubo allah u naxariistay ninka ma joogo guriga? annaga gudaha dad guri ka degan maayo kolley dad guri degan maayo annagana guri kalean baxnaa ee marka wixii nin inagkisii iyo fariimaha u dhexeeya annaga ma garan karno allahu aclam warasuule. waayhe maxaa idiin soo baxay markaa baarteen oo gabadha kale guriga la degan iyo familka aada wax weydiiseen wax haba yaraato tuhun oo idiin soo baxay ma jirtaa? walaal waxaa noo soo baxay arooska ee aaday reerka arooska ee aaday inuu hadda ka hor boorka doortay gabadhii diidan ee magaalada kutay ee ciddaas isaga xurguf uu xumaana uu u hayo ma garan.
مجد أروسك أي جبرد وقبي وآدي يويلك جبرد قبى أيات دجالو دحيه مرن. آه جبرد بو هاد كور كدامته جبرد يأكل تكتل وكعرت مت أروس كيدوا جبرد يا مزاري وكف أنا كنت رير كودين يا إدمش أروس كي. ما جبرد يبى لجورسنا يمسك جبر كله. ما يا ولاش هذا لجورسنا يدي يا ولاش كف أنا كنت نقدر. وحاجة ورتا محب الله ونحرس توقف نوع أي حرير كذا موقف حرن موقف فرفران قف نوع أي هاي. هذا خفر فرنا وشوف لا دلنا رزقة هدي رزقة وما بيا دن أنا رزقة ده سامالوين كده متنصبو سامالوين أنا يخلي مني سامالوين كده مت. وهي عن غيرايو كغيرو تكور يا هيا. إنه جيوب هيا إنه جوحا ها إنه جوحا ها من حال ده إنه جي إنه ما دل جب الجرب لب بدن أيام بس ما جرت إنه لما يرهد أور لق لق بدن إنك وسكت له ليش أكيد. المسائي صحيح أكبر بلاد على قبل أكبر بلادنا إلى أرض أورلوك وهي إلى هنا حريستي وحقيقة شاكسة محا دلالة منك يدلك جيستي قبل دقابة يويلكيني سيئشان بيسوي فخصين خير الله فيه ونزرين هاي فيه عن أفضلنا من شرع الإسلام يكتب الدولة بينا عن قوة سنولنا واحد وراه ورد عا وتلي سمجرتا أنت اللي ويدي سوتو قبل أدلي وحوصل شيء مياه شين وراء. أي باركان أي سمين تأكل أي مالين أكل كل شيء لا تبني برحمة الله أرتن جدار ملا عسى قبل مسوا ولي. إذا ما تباريتان كسمين أيو نينك مركا لكل مين سؤال ويدين محاكا لكل النبا أيو كدهين ما يولا عرم رواية عرم عينا كده حيث عرم عينا كان شيء بلو مدد ذكر لكن أنا أصلي حنقربنا دي نبدأ شيء في إيلا وكيلنا إيلا قربنا محالة بها يشري عادة سلام كل حيث قصين كده الموضنا محب محمد قورة محب محمد قورة يا ليرا هذا مركا عريسين هنا بحيث تدري تنجل وأنا أقول لك أنا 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 نال دارا ولو شغلة بتسي دارا بيجي وجهته أي أنا نجح حضرت قانون ده يقول بس بحاجة نجح حضرت عن مقالنا ولا المقر واجرت حضرت يا دام مقالنا ثلاث من بانك هذا نه ما عمل يلا بس دينا باو عبد حدا وعبد يلا وعبد قبل النمبر كذي ولا قبل وعي مركور تيرس صوت حي وعبد النمبر كذيلك وكتبون وعي النمبر كذا وده وعبد ولا قبل وعي هل دورة من جنس كه حافظ الجيش كه يقول لك جنس جوا عبد هذا جوا عبد حتره هاي